munaasabad dan ballaadhan ee ka dhacday hotel sit palace ee magaalada burco oo uu soo qabanqaabiyey xildhibaan mubaarak biddi goob joogna ay ka ahaayeen cuqaasha odayaasha dhallinyarada iyo haweenka ka soo jeeday deegaamadii laga soo doortay xildhibaan biddi waxaana lagaga hadlayay sidii loo qaadan lahaa kaadhadhka codbixinta ugu horreyn waxaa halka ka hadlay xildhibaan mubaarak biddi isagoo ku wacyigeliyey bulshada ka soo jeeday deegaamadii laga soo doortay inay qaataan kaadhadhka waxaa kaloo halka ka hadlay cuqaashii kala duwanayd ee halkaasi ku sugnayd waa kaarka la qaato qodobka labaad waxaa jirta waruma in dhalinyaro badan ama dad badan oo kaar qaatay kaarkoodii wadeebsay waanu wandhahay maanta kusoo arkay waxaa jirta in qofku kaarkiisii uu qaatay inay jirto dad kaarka waruusanaya oo qofku kaarka hadduu kaa qaato uu kaa iibsado laba arrimood ba uu samayn karaa qof uu eeg buu odhan karaa halka uu qofku rabo iigu ode taas waa mid ta labaad wuxuu samayn karaa uu kala jabinaya sida ninka kaarar commishonku ay hayaan oo la caddeeyey oo lasoo bandhigay maanta waxaan u baahanay haddaa tii qurda jooga shantaa reer ee baha axmed oo ka mid a gaashaabula afaara ee wixii aadna taraysaan aad noogu soo hagaajisaan shanta caaqil ee reerka waan idiin soo sheegi doonaa meeshaa kusoo diri doontaan shanta caaqil baa reerka runtii ka mas-uula shan gudiin baa dooran doonaa shirka waxaan odhan lahaa qof kasta oo shirka fadhiya oo baahay dabad iyo gudo aan ku dadaalla inaynu kaarkaa qaadan warqadaas aanay naga beerdarayn waxa aynu wax ku qabsan karno waxna ku noqon karaa wata xaafadaheena biri aan ku dhalanno tabaabushadeenni aan gallo aan waraaqaa qaadanno wixii miyigana sidaanu ugu baxno ama aanu u taageerno ama aanu hawl ugu qabanno annagii wixii nala gudboonigo waa ka tashan doonaa rag iminka shaqada ku jira inbada ku jirana waa jira cid kale ugu daray mayna inagaa ku daraysanayna dadkeenu ku jirta ragii horena wuxuu yihi wixii aad qabanaysaba dadtaada ku jirta kaarka ku furaan maayo ilaa haddana maayo inintaasaa ku dhaafaya meesha wuxuu leeyihi waa waxa laga looga yimi hargeysa oo siyaasad siyaasada haddii ay adiguna ay kaa siibato oo ay dhinac aada iska sartay dhinac waxa uu leeyahay waa ku dhacaysa shan madaxweyne ayaa la soo maray isaana halkaa fadhigee war haddaada dartaada ka hadlin oo ninka markaa aad doonayso wax reejisanaya ina maxaad yahaysa aska udhow hadade maxaad yahaysa aynu kaarka qaadano oo weliba dadkii aanu miyiga kaga nimi ee sanaaduuqda kasoo xaraynay sanaaduuqdii kasoo xarootay in toddoba casho ay magaalada gudaheeda oolaysa sidii commishonku sheegay waxaan leenahay dadweynihiin hadday ha kaa qayb galeen oo soo xagga burcaha soo qabteen oo ha qaateen kaarkoodii taasi waa wacyigelin jamhuuriyadda somalilan oo dhan aanu leenahay reernin ma lihin qoysnin ma lihin awa yalaan isku baraarujina inaan kaarka la qaato baa axmed qodobkaas waa muhim mahad cali goodir star tv burco